maamulka gobolka bari iyo kan carmo ayaa waxa ay ku booriyeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi in ay wax ka qabtaan xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama waa maxamed deeq abdallah kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dadyo kala duwan oo isugu jira maamul cuqaal dhalinyaro iyo haween isla markaasna lagu qabtay degmada carmo ayaa wax xariga looga jaray idaacad baahin doonta duruus diini iyo muxaadarooyin taasoo laga hirgeliyey degmada carmo ayna ka shaqeynaya hirgelinteeda dadka deegaanka gudoomiyaha gobolka bari cabdisamed maxamed garlan iyo gudoomiyaha degmada carmo ibraahim shire maxamed ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid bulshada fursad u ah inay warbaahin ku helaan degmadooda runtii aad baan ugu faraxsannahay maamul iyo shacabba in laga furo xaruntii ama saxaafaddii u horreysay degmada carmo waana u hambalyeynayaa shacabka reer carmo guusha aynu gaarnay qaybaha bulshada sida ganacsatada cuqaasha iyo waxgaradka ayaa iyaguna kelmado muhiima oo ammaanka ku saabsan halkaas ka soo jeediyey nabadgelyadu waa qaali haddaan nabadi jirina nololima jidho midna waxa weeye horumarka lagu tallaabsado haddaan horumar fikraddeeda la helin oo la oran maxaa inoo qabya ah ama maxaynu ku tallaabsanaa laga fikirin iyana horumar ma jiro adeecadatan alxikmah oo meeshaan galabtay furitaankeeda xafladeeda isugu nimid aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan reer carmo nahay waxaa la oran karaa ama su'aal la isu weydiin karaa maxaa idaacadda loo furay iyadoo aan dhammaystirayn waxaa loo furay waxaad og tihiin xilligan marka la gaaro in magaalooyinka waaweyn lagu qabto nadawaad kala duwan wakhtigii ay bilaaban jireen ayaa la gaaray waxaa lagaa maarmaana marka si ay dadku uga faa'iidaystaan inay helaan idaacad nadawaadkaas u soo gudbisa maamulka warbaahintan diiniga ee cusub iyo sidoo kale maamulaha warshadda mubaarak oo laga furay carmo ayaa kelmada halkaas ka soo jeediyey waxaan ku soo koobayaa aniga wax kale odhan maayo warshaddan laga furay degmada carmo waxaa la furay Janaayo 28-keedii waxayna furantaa muddo 3 bilood ka yar waxaana ka qayb qaadatay xafladdan qiimaha badan oo aynan dadweynaha ku raaligelinayn laakiin ilaahay subxaana wa taala ku raaligelinayn adeecadda alxikma maamulkeeda la ii dhiibay waxa weeye adeecaddaas iyada laftigeeda uma baahna in aad loo sharaxo sababtoo dadku boosaaso iyo carmo waa isku mid aad baana loola socdaa degmada carmo ee gobolka bari ayaa ka mid a degmooyinka dhowrkiisan ee lasoo dhaafay ballaartay waxaana laga hirgelinayaa xarumo shirkadeed oo ay ka mid tahay shirkadda somtel iyadoo horey ugu yaaleen xarumo shirkadeed oo isgaarsiineed iyadoo sidoo kalena xariga laga jaray idaacadda qur-aanka kariimka alxikma oo noqonaysa idaacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo degmada carmo maxamed deeq cabdallah tv ga caalamiga somali channel boosaaso